رحمه الله تعالى وبركاته مال كاستو دوله كا جوجتان كوسو دواده سيل عمليا سيل عمليا سداد او غبرتين وحا ودين هيا برنامجيدا سدا تفسير القران كا محاضروينكا مال ولب جوجتان وحا كلا سكون كرتان سدا محاضروينكا تفسير القران كا iyo wax walba khayr waxaad ka heli kartaa sayl amiriya hadaba fadlan si aad noola socoto sayl amiriya hadaba si aad noola socoto waa inaad hadaba noosiiso subscribe noona share garayso fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad nala wadaagto macluumaadkan soo gelinayno fadlan siina share garay annaguna waxaan ku leenahay jasaka laa khayr cid kastoo si faahfaahsan waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadata fidinta iyo faafinta tafsiirka quraanka kariimka iyo maxaadarooyinka sayid amiri waxaan u leenahay jasaka laa khayr.